waxa uu teelin biir yaala magaalada Hargeysa beel kamid beelaha Soomaaliland ay ku qabteen munaasabad qada sharaf oo ay ku soo dhaweynayaan saddex qof oo ka tirsan oo ka yimid wadanka Hindiya gaar ahaan magaalada Hyderabad hadaba saddexdan qof ayaa sheegay in awoogoodii saddexaad uu ku dhashay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdhe waxaana intaas ku sii dareen in taariikhdu markay ahayd 1880kii awoogoodu markaasii jiray 30 jir uu tagay dalka Hindiya saddexdan nin ayaa sheegay in awoogoodu halkaasii ku farcamay waxaana sheegeen inay halkani u yimaadeen sidii u raadsadaan heladoodii waxaana soo bandhigeen sawirro iyo waraaqo ay ku cadeynayaan asal ahaan inay ka soo jeedaan Soomaaliland goorena waxa halkaasii ka hadlay xildhibaan Maxamed Jaamac iyo Suldaan Maxamuud Gule waxaana soo dhaweeyeen saddexdan nin waxaana yiraahdeen waxaan faraxsanahay maanta qoyska aynu u sameeynay qada sharafeedka inagoo u munaasabadaana ay ka soo shaqeeyeen xubno firfircoon oo odayaal ah dhalinyaro ah taasoo muujinaysa inaynu waxaysunahay qoyskana waxaanu leenahay ku soo dhowaada gurigiina hooyo ballanqaadka samaysayna waanu tixgelinaynaa xiriir badan baynu wada yeelanaynaa dad isu baahan baynu nahay qaybaasi jiraya waxaa ka mid ah baahidii dadka xataa dadka xoolaha u hadheen xoolaha waxu hadheen waxa laga yaabaa muddo dheer inaanay xoolahoodu wax ay xilliga ay raashinka xoolahooda ka iibsan karaan waxa laga yaabaa inuu dheeraado wuxuu u baahan yahay tacabkii dadka lagu tabcayay in halkii laga sii wado waynu kala u baahannahay in laga fikiro barnaamij mustaqbalka dadka lagu sabato bixinayo sida kale waxa iyaguna hadalada iskaga kala dadanbeeyay xubnihii ka soo qayb galay madashani waxaana yiraahdeen almiino soo kordhay kuwani waynu ka warhayn doonaa runtii kulli maalintii waanu isunimi aniga iyo Faan Carab iyo Mustafa iyo Sharif Abkorba dee waxaan leeyahay ilaahayna maartay inaga wuu inaga jisaysiinayaa oo dadkeeniyo aynu caawinay weeye waana mahadsantihiin aad u qaaliya waa niman nasiib badan nimankani dad badan oo kale lumay baa jira oo sida Maxamed Jaamac xildhibaan ka sheekeynayay dee qurumo kale ku biiray baa jira laakiin iyagu nasiib waxa u yeesheen inay maaragtay dee dadkoodii soo baadi doonaan oo yimaadaan ugu dambeyna waxaa halkaasi ka hadlay Aqil Maxamed Ducaale oo isagu ka tirsanaa xubnihii la soo dhaweynayay waxaana uu yiri you come to India I'm stand by your brother is all time is stand by 24 hours in stand by in India no problem you come to India I'm proud for the Indian this not two nationalized first as you coming I am 120 years in Somaliland I my mind my body is today is very relaxed no problem this you come to any education medical if any problem I stand by alhamdulillah I'm waiting for you inshallah don't Nishat Farhan Ali Star TV Hargeisa